dadka aaminsan diinta kristanka ayaa maanta waxa ay u dabaaldegayaan ciidda dimkad. Dugsiyada waxbarasho ee dalalka Rwanda iyo wadanka lagu magacaabo Mali ayaa dib loo xiray kadib fayraska corona xiisad ka dhalatay. galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan ku soo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Ethiopia. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Nimcaan Cusmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalk ee Ethiopia Sahle Work Zewde ayaa ummadda aaminsan diinta kristanka waxa ay ugu hambalyeysay ciidda dimkad oo si weyn looga dabaaldegayo qaybo badan oo dalka ka mid ah. inta lagu guda jiro munaasabadani waa in la caawiyo dadka jilicdasan, islamarkaana si aadan looga digtoonaado fayraska corona ayaa lagu yiri fariintani oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka. qaybo badan oo haddaba dalka ka mid ah oo ay ku jirto magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegayaa ciidda dimkad oo ay xusaan dadka aaminsan diinta kristanka. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey. xuska ciidda dimkad ee sanad walba ay ciidaan dadka aaminsan diinta kristanka ee magaalada Addis Ababa iyo weliba dalka oo dhan si weyn looga ciido, waxaana haddaba si weyn looga ciiday ciidda dimqadka magaaladani Addis Ababa oo si weynna shacabku ay u qayb qaateen. waxaana halkaasi fariin ka soo jeediyey ciidda ku saabsan baadariga diinta dadka aaminsan kristanka Buswa Qudus Abuna Matias oo fariintiisaasi ugu hambalyeeyey ciidda dimqad in ay shacabku ay iyagu ka taxadaraya xanuunka safmarka COVID-19 iyagu ka taxadaraya ay xusaan. waxaana uu sheegay inay ciiddani tahay ciidda laysku dambi dhaafayo oo islamarkaasina si midnimo ah wada jira ugalaltinimo shacabku ay u ciidaan ciidda dimqad markay ciidayaan. waxaana sidoo kale uu baadarigu uu tilmaamay fariintiisaasi uu ku baaqay in ay ciidda dimqad ay tahay ciidda loo diiwaangeliyey diiwaanka UNESCO ee waxyaabaha taariikhiga ah lagu diiwaangeliyo. baallafow aamed ba UNESCO xuska ciidda dimqad diiwaangelinta UNESCO maadaama lagu diiwaangeliyey waa mid sharaf weyn inoo ah sanadkii hore aan ka soo wareegnay. xuska ciidda dimqad markaan xusayno waa inaannu mar walba xusano walaalaheenna oo aan iskarabsanno, isla markaasina dadka walaalaheenna ee dhibaataysanna aanu xusuusanno ayaa loo baahan yahay, ayaanu ku baaqay. sidoo kalena inaan ka taxadarno xanuunka safmarka COVID-19 markaan xusayno xuska ciidda dimqad oo aanu ka taxadarno dhibaatooyinka ka iman karaya marka isku soo dhawaashaha iyo waliba meelaha ciidda laysugu imanayo xanuunka COVID-19. guud ahaan ciidda sanadkan ee dimqad waxay ahayd mid si ka duwan loo xusay ciidaha kala duwan maadaama lagu jiro xilli xanuunka safmarka COVID-19 uu jiro, balse iyada oo halkaasina lagu soo bandhigay oo lagu xusay goobtii loogu talagalay in lagu xuso ciidda dimqad ee Jal Meda. magaalada Addis Ababa ayaa haddaba ciidda dimkad ay xusayaan dadka aaminsan diinta kristanka waxaa si weyn loogu xusay barxadda Jan Meda ee magaalada tan Addis Ababa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka mid ah dowladda. wariyahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya. dabaaldega ciidda dimqad oo ah munaasabad sanad walba ay xusaan dadka iyagu aaminsan diinta kristanka ayaa waxa ay xusaan bisha Nitir 11-keeda oo maanta ah, waxaana maanta laga xusay munaasabadani meelo badan oo ka mid ah dalkan Ethiopia oo ay ka mid tahay barxadda Jal Meda ee magaaladani Addis Ababa. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta diinta kristanka, shacab aad u fara badan oo ka mid ah shacabka iyagu maanta ciidayey, mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba dad kale oo iyagu ka socday wadamada dibadda. Dana Shabaab ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay tilmaamtay in ciidanka Sokow diimeed ee la xusay ay sidoo kale faa'iido u leedahay arrimaha dhinaca dalxiiska, midnimada iyo weliba wada noolaanshaha. qaabdhaqameedka munaasabadan ee dimqad oo ah mid ka diiwaangashan hay-adda UNESCO ayaa waxa ay ku baaqday Marwa Dana Shabaab in cid walba ay mas-uuliyadi ka saaran tahay sidii ay u ilaalin lahayd habdhaqameedka iyo weliba caadada ay leedahay munaasabadani. Marwa Dana Shabaab ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale waxa ay xusay
aaminsantay in munaasabadani ay si toos ah uga dirjimayso dhaqanka iyo waliba caadooyinka dalka Itoobiya waxaana ay sheegtay in sidoo kale ay tahay mid faa'iido ballaaran u leh arrimaha dhinaca midnimada wada noolaanshaha iyo waliba is-xushmeynta munaasabadan ciidan timqad oo lagu xuso wadamo badan oo dunida ayaa sidoo kale waxa ay astaan tahay is-cafiska iyo waliba is-jacaylka dadka iyagu aaminsan diinta kristanka dhinaca kale mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradda dhaqankii dalxiiska jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya marwa hirod kasa waxaana ay tilmaamtay in munaasabadan kasako faa'iidada diimeed iyo waliba isku xirka dhinaca bulshada ay sidoo kale faa'iido ballaaran u leedahay arrimaha dhinaca dalxiiska dalkan Itoobiya dabiicadii munaasabadan ciidda timqaad ayaa waxaa maanta laga xusay meelo badan oo ka mid a dalkan Itoobiya shirkadda quwadda korontada ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in la dhammaystiray islamarkaana la dayactiray adeega korontada ee magaalooyinka Aksum iyo Shire ee deegaanka Tigray shirkaddu waxa ay intaasi raacisay in kooxda TPLF ay khasaaro xooggan soo gaarsiisay adeega korontada ee qaybo badan oo deegaankaasi ka mid ah shacabka ku nool magaalooyinka Cadwa ayaa waxa ay tilmaameen waa shacabka ku nool magaalada Cadwa ayaa waxa ay heli doonaan gelinka dambe ee maanta adeega korontada sidoo kalena shirkadda korontada ee dalkan Itoobiya ayaa sheegtay in magaalooyinka Walqayt iyo sidoo kale Cadwa ay heli doonaan adeega korontada maalmaha soo aadan daawadayaasha yada qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan idin la socodsiinaynaa in baahintayada tv-ga ee luqadda af soomaaliga ee e t v ee sida ku meelgaadhka ah jannalka luqadaha e t v language uga guurtay ee aad baryahanba ka daawan jirteen qaybta maaweelada ee e t v entertainment ay jannaalkeedii hore ee luqadaha e t v language ay dib ugu soo noqon doonto marka laga bilaabo tir 12-keeda 2013-ka e t v warka galabnimo ee telefishinka qaranka Itoobiya oo Addis Ababa idinkala hadlaya ayaa aad daawanaysaan golaha doorashooyinka ee qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in xubinnimada ay kala noqdeen kooxda TPLF maxamed maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyay guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa waxa uu sheegay isla markaasina in uu xisbiga TPLF liiska laga tirtiray guddiga qaran ee doorashooyinku iyadoo uu ka duulayo waxay tahay hawshiisa uu ku dhisan yahay inuu dabagal ku sameeyo xisbiyada siyaasadeed dabagalna ku sameeyo oo maamulo xisbiyada siyaasadeed haddaba iyadoo laga duulayo bayaanka tirsigiisu yahay ee doorashada iyo xisbiyada siyaasadeed ku saabsan 162/2011 iyadoo laga duulayo waxaa la sheegay oo diiwaangelin ay ku howlanayd guddiga qaran ee doorashooyinku diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee shuruudaha saxsan buuxinaya haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo guddiga qaran ee doorashooyinku waxa uu soo bandhigay oo soo shaacbixiyey xisbiyada siyaasadeed ee sida sharciyeysan u diiwaangashan kow guddiga qaran ee doorashooyinku xisbiga TPLF maadaama uu amarka u hoggaansami waayey waxaa go'aan lagu gaadhay in xisbinimada laga saaro guud ahaanba xisbiga TPLF maadaama amarka guddiga qaran ee doorashooyinka u hoggaansami waayey sidoo kalena xisbiga siyaasadeed wakiilkiisii hore ee u fadhiyey magaalada Addis Ababa guddiga qaran doorashooyinku markuu xaaladda ku sugan yahay wax ka weydiiyey waxa uu sheegay oo ugu jawaabay guddiga qaran inaanu matalaynin xisbiga TPLF haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo ba sida ku cad bayaanka tirsigiisu yahay 162/2011 in guddiga qaran ee doorashooyinku uu si buuxda liiska xisbinimada uu ka saaray isla bayaan tirsigani sida ku cad qodobkiisa 99 waxaa sidoo kale hogaamiyaasha xisbiga in aanay ku dhaqdhaqaaqi karaynin magaca xisbiga TPLF ba guddigu waxaa sidoo kale uu u gudbiyey xiriiraalinta guud ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya in ay soo xaqiijiso hantida maguuraanka ah iyo hantida kale ee xisbiga magaciisa ku diiwaangashan ja sida ku cad bayaanka tirsigiisu yahay 162/2011 iyadoo laga duulayo in marka hantidiisa la xaqiijiyo deynta lagu leeyahayna laga jaro in inta kale ee hadhay lagu howlgeliyo waxbarashada cilmiga jinsiyadda iyo weliba waxbarashada dadka codka dhiibanaya laba guddiga qaran ee doorashooyinka sidoo kale waxa uu warbixin ka soo saaray in ay warbixintooda soo bandhigaan 3 xisbi siyaasadeed uu ka dhaqaaqayay deegaankaasi Tigray waxaanay kala yihiin xisbiyadaasi siyaasadeed ba Asimba Democracy Party ama ADEPA dhaqdhaqaaqii doorasho ee uu ka waday deegaankaasi Tigray in uu warbixin saxsan uu ka soo dhiibto
ba xisbiga qaran ee deegaanka Tigray ee loo soo gaabiyo Baytona daqdaqaaqii doorasho ee uu ka waday deegaankaasi Tigray in uu soo bandhigo oo isla markaasina warbixin imika ka hor ay soo gaadhay guddiga qaran ee doorashooyinka inay hoggaamiyasha xisbigaasi Baytona ay hoggaansami waayeen guddiga qaran ee doorashooyinka ja xisbiga Salsay Wayane daqdaqaaqii doorasho ee uu ka waday deegaankaasi Tigray inuu warbixin buuxda ka keeno iyo waliba inay hoggaamiyasha xisbigu ay hoggaansami waayeen guddiga qaran ee doorashooyinka arrintaasina sharaxaad ku bixiyo saddex xisbiga qanijit oo imika ka hor guddiga qaran ee doorashooyinku uu baaritaan ku sameeyay kontan siyaabood oo baaritaankaasi loogu sameeyay uu ku yidbaaqay in la soo cadeeyo maadaama shaki ka galay xubnaha lagu aasaasay xisbiga qanijit in sharaxaad laga keeno imika ka horna arrintaasi booliiska loo gudbiyey warbixinta uu booliisku soo bandhigayna waxaa ka mid ah in aasaasayaasha xisbiga qanijit deegaanka soomaalida 1,504 xubnood deegaanka canfurta 27 xubnood deegaanka oromiya 23 xubnood magaalada addisababa 1,008 xubnood oo aasaasayaala guud ahaana 1,298 xubnood oo aasaasayaala in ay ku dhisan yahay xisbiga qanijit balse booliisku waxa uu cadeeyey in markii xubnahaasi oo dhan baaritaan lagu sameeyey oo isla markaasina goobaha ay ka soo jeedeen daraasad lagu sameeyey inaan magacooda iyo cinwaankii ku qornaa aan sidii saxsaneyd aan loogu helin arrintaasina lagu tilmaamay inay magacyo khaldan oo aasaasayaala ay ku dhisnaa xisbiga qanijit arrintaasi ayaana kaliftay in uu xisbiga qanijit dib isu aasaaso xubnihiisa aasaasayaasha dib u soo bandhigo iyadoo haddaba laga duulayo bayaanka tirsigiisu yahay 1,602 xariijin 2011 qodobkiisa 98 xariijin 1 sida ku cad in xisbiga qanijit laga tirtiro liiska xisbi siyaasadnimada xilalinta guud ee federaalkuna dacwad ayay ku soogtay iyadoo arrintaasi ka duuleysa afar xisbiga siyaasadeed ee shuruudihii looga baahnaa intay dhammaystireen iyo qodobadii loogu baaqay inay wax ka soo bedelaan xisbiyada siyaasadeed ee dhammeeyey ee isla markaasina sharcisan loo diiwaangeliyeyna waxaa ka mid a Hebr Ethiopia Democratic Party 43 xisbiga dimuqraadiga deegaanka hereerida ee xadiid xubnaha aasaasayaasha oo ay dad yar ay yihiin awgeed xisbiga mayaad 62 ba xisbiyada siyaasadeed ee shuruudihii looga baahnaa dhammaystiray ee dhinaca qalabka iyo teknikada aan waxba aan weli ka dhammaystirin ee kadibna shuruudahoodii si buuxda u buuxiyey ee loo diiwaangeliyeyna waxaa ka mid ah xisbiga hidaase party 100% xisbiga kafa democratic party 107% xisbiga midnimada sidama 85% ja xisbiyada siyaasadeed ee qodobada dib loogu habeynayo laga dalbaday dhaqdhaqaaqa xisbiga dimuqraadiga ee gumus xa xisbiyada siyaasadeed ee astaamaha xisbinimadooda shaki ka galay ee loo baahday in dib loo soo xaqiijiyo waaxda jaamacadda addis ababa university ee u qaabilsan dhinaca grafikiska loo diray si loo soo xaqiijiyo waxaa ka mid a raya rayuma party 5 guud ahaan xisbiyada siyaasadeed ee doorashadani iyadoo laga duulayo ee u diyaargaroobaya doorashada wareega lixaad ee dalka oo dhan ka qabsoomaysana waxay yihiin xisbiyada siyaasadeed ee la doortay ee islamarkaasina ee shuruudihii xisbinimada buuxiyey waxay gaadhayaan 12 xisbi siyaasadeed xisbiyadana yihiin xisbiyo shuruudihii looga baahnaa oo dhan dhammaystiray oo diyaarna u noqon karaya inay doorashada sannadkan ka qayb qaataan warbixinta guddiga qaran ee doorashooyinka bisha tir 10-keeda sannadkan 2013-ka waa hagaag haatanna jigjiga dowladda deegaanka soomaalida ayaa waxa ay meesha ka saartay jiritaanka rasaas la sheegay in maalinnimadii shalay ay ka dhacday magaalada qabri dahare hadalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii maalinnimadii shalay ay shaqaaqa ka dhalatay dhismaha dayr dugsi oo halkaasi laga dhisayey isku dhaca ayaa la sheegay inuu dhex maray xubno taageersan ururka onlf iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee magaaladaasi sarkaal ka tirsan haddaba booliiska magaalada qabri dahare oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay sidii ay wax u dhaceen onlf soo abaabshay oo dhagax wadata unbaa ma meesha soo gashay joojiya bay yidhahdeen ma hantida dowladda ee ma garanaysay horumarka socda iyo iskuullada la dhisi baa la joojinayaa lama dhisay loo joojinayaa joojiya dhagaxun bay ku bilaabeen waxay u lahaayeen sababtay u lahaayeen annagaale bay yidhahdeen meeshana ciidan unbaa deganaa magara xaasas ciidan unbaa deganaa weligeedna onlf meeshan ma nanano ku arag dayada degan xafiiskooda halkaa weeye toddobaad buu ku yaalla qabalaha toddobaad bu xafiiskooda ku yaalla onlf dee horumarka socda inay diidan tahay umaan u aragnaa annagu horumarkan socda ee bulshada ay qabsanayso ee bulshada qabdaar ay qabsanayso ee ayna dowladda xitaa lafteedu ayna u samayn ma garanaysa bulshadu ay gacanteeda ku samaysanayso ay dowladduna dhulka ku taageertay ma garan dhulka iyo ma garanaysa meeshaa ma garanaysa ay dadku horumarka ka dhisanayaan ay dowladdu dhulka ugu tabarucday ayuunbay inay joojiyaan ay damceen ciidankiibay dhagax ku bilaabeen cagafyadiibay dhagax ku bilaabeen
سرکال که هدف گسته کلیوها او حسی این کسی که او دعوی داد فدود دعده داشتی که دعایی آن ایچرین و حرساسا آلیس ویدر سری. می دلوران ایام مگران ایسا می دلوران ایا قف حبه کرد عادی رو حی حبه کرد عادی می چرتو و بن رو حی حبه کرد عادی می چرتو. قبلا نگه حیوگ توریم با کرد عادی. آنها وحی اسم وحی آنها رحمان تورین نه عیدان کمین تورین یه نگه حن توریه وی کسی هر ریزی. تیپ تیسا اون نقطه رو دیگه کرد افتاد. وای نه دعوای وای تورن ترایتای. وای نرکی نه نگو ساسه هایی. وای حبلاها میشه که چیکته میچیفتو. مرکا عرنت ساسه هایی. و هجاق EBC ولی وحور آکمه یهلن گرب که کله آنلف دعوای آریم حسی کسابسند. حکومت داد دولت دیگر که سومالی دایه وحه ای شکته این ایرادن داد که قبلا باهی ها گر که ادیگی دعافیماد و دو نیه دیگر نداد دریس که کدیب مرکی لهیرگلی حرم تا داد که قبلا باهی ها گر که لغو دریلو و لهیرگلی مگر داد چیکچیگا سنت کیلا صور دافی قار کمی داد که ادیگی دنی اورت سد گوپتن ای الله الله ور به اینتا وحی محمد این وحات لبدا عش وحی محمد میشه انشوگو کفته ای کلیل سیفی عمیش و دوین مرکا وحی محمد وح الله محمد دیبتا کما عرق سیفی عمیش و دوین مرکا حدا تبر کن وای صدا انشالله دو وحی محمد سان سنت سنا ارکیو سیکف سیفی عمی این وحی محمد کلی لیقفت من به رژینیه این من اصلاح تضاد و انجام وأنا دلوقتي نوع تنوع ليجريوت وحن تجاهدي وانك تنامه وأنا دي في عنده وإيم قال لقب سقيبا. جستا كلنا هذا ومضح حفيز كأرمها شقالها يقولي بأرمها بالشدة أي وحى وكر مري جابتني وحنا وشجعي إن دوان أي قرش سنت هين بلارين لقو سميو أديجدا أي حرم تني بحسو. حرم تني وحنا تيجي بحسو أدينا فرسان هاي. قیلی که دوام نداشت کی دوام کی رجیه دوام قیلی که دوام او مال کی رجیه دیگر فیلم ایو خلاک که دوام یه لی حرامی لغو دیاتری چهره ده حرامی مارت لغو هرچی نیه لغو هم عمل که در روحانی یه گیده دوام فرحسن هی انشالله کلی بشه نداد که مارت بعد اگر که قبلا داده قیلی او سنون وی مرکد اجری فیم به نقل سه کمد یه بشه دو یه دیگه شغل سه مرکا و مبادله نه سوکه مکان دندن نی حیاط دکتر من حرام تاسلی آن استنده انشالله لغو داره سیستم کویری کردن و حاومی مثلاً ملی چیف که هم دکتر چی نقل کی چیف که رقیه دو مرکب آنها و دیار سیین نقل کی لکین سریری یا قلب کیان اولین مرکز سریری یا قلب کیان دوینا چیف که یا انتظاری یا دیار گروگی انتظار خدمت من مکشالله سایت مخصوص این خود درسانه. حتی نه ورکا آن دیگه های نو دینا عالم که و دمدا رواندا یسی دوکل دلکا موالی و دلکا ملایی ایا وحاء ای مرکل دیب احیان دکسیه دا وح برشو کدیب مرکی ای ساکردن تردا دادکا قاضی ویروس کا کرونا ای و دمداسی وزارت دا وح برشو دا دلکا رواندا ایا وحاء ای شکتی این ای حیرینین دکسیه دا وح برشو ای مقاله دا عاصمت دا آه ای کجالی دوان ای هاید مرکی دیب لوف ریگوبه وح برشو ای ودن کاسی کدیب مدتی دید برادا او حکت کوی میتهنن کا برس برشو ای دلکاسی دولت دا ملایی ایا سی دوکل وح ای شکتی این مدشن یه توان عشاء ای هکین دانتو وح برشده دکسیه دا ای ودن کسی داد که لطیل مامو این ای اون نفواین ویروس که کرونا یه دلک رواندا یه ترودو دو حی گاری سه بقول افرتانی یه لبر روح حال که دلک ملایی ای صدح بقول آقاف وجود دنتن ویروس که کرونا گذاهن قرار دادن آفریقا یه ویروس که وح قاضی صدح دبع لب میلیون آقاف آن الشیگی یه انتظاراتن یه سیدیت کن آکمیت آ و ویروس کو نرشوده گلافتی وأجاك داوديال وربحين تاسيا يوحى يقدم بيسي جدهان وركي جلابنيمو وركا وحى جوا وين دتك آمن سن دين تا كريستان كا يدل كان إثيوبيا يا مانتا وحى يود بال دقيان عيد دمكت دكسيا دا وح برشو يدل كرواندا يا ملاوي أي وحى الله حري سببه كده شيء فيروس كا كورونا و هرگاه داوودیال ورکیات که داوودی سین ETV لانتی صاف سومالیگا ایا این تاسیان خصوصی با کوینی ناتان یکولندم به نبود کلی.